ahaan waxay ku kala gedisayhin ma jiraan meelaha qaarkood ayay meelo yare ku kala gedisayhin sida numbariska magaranaysaa titleska qodobada warqada wasiirku soo gudbiyey ee golaha wasiirada ugu gudbiyey iyo warqada golaha wasiirada ugu soo gudbiyeen baarlamaanka ayaa ku lifaaqnaan jiray marka sharciyada haddana loo qaybiyo badanaa male warqadihii golaha wasiirada iyo nidaamkuu soo maray sharcigu looma soo gudbin karo sharciisa ku lifaaqnayn wasiirkii sharciga diyaariyey oo u diray golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka warqadda uu soo qoro oo golaha looga codsanayo isagaa looga hadlo ajendaha yarkaa keligiis oo saddexda qodob ah oo laga hadlaayo laguma qaybin karo golaha ilaa guddoomiyuhu soo saxiixo uu yidhaahdo ha la qaybin waa xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo sheegaya qaladka ku jira hindisa sharciyeedka cunuqabateynta maaliyadeed ee cayiman kaas oo maanta akhrinta koowaad loo mariyey xubnaha xildhibaanada golaha shacabka balse dib ay u celiyeen wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka soomaaliya dhaktar cilmi maxamed nuur ayaa sharaxaya muhiimadda uu leeyahay hindisa sharciyeedka cunuqabateynta maaliyadeed ee cayiman horta daba socdaa sharcigii hore ee 16-kii la ansixiyey ee ahaa sharciga la dagaalanka lacag dhaqista iyo muxuu ahaayey maalgelinta argagixisada kaasoo 16-kii baarlamaankii 9-aad uu ansixiyey ayuu daba socdaa marka waa intaasi qodobo muxuu ahaayey halkaasaan lagu xusin oo si gaara muxuu ahaayey halkan loogu sheegay ayay markaasi muxuu ahaayey ayuu qeexayaa dabcan waxaan arki doontaan inuu marar badan refer garaynayo oo muxuu ahaay qodobada sharcigaa hore ku qoran uu sheegayo sharcigaasaa runtii ma ah mid aad u muxuu ahaay faahfaahsan intaa kadib dood iyo sawaxan ayuu golaha mar isku bedelay rosaaskii badalan ku sira waa inaan iskusiiyo intaadaan waxbu ku dhawaayo miyaan kusiiya macali wasiir taas aan waxaan qabaa maadaama shaki baryimar yimid guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur madoobe oo kulankii maanta shir guddoominayey ayaa sheegay in hannaanka uu ku soo gaaray golaha shacabka gebi ahaanba ay qaldaneed sharciga cunuqabateynta maaliyadeed ee cayiman maadaama ay taasi jirto waxa uu dib ugu celiyey wasaaradda maaliyadda xukuumadda soomaaliya wuxuu yidhi qaladkii dhacay oo sharciga maanta indiseeriyeedkii arrinta koowaad marayay qaladka dhacay wuxuu yidhi xafiiska xukuumadda ma ahad qaladka xafiiskayga ka dhacay buu yidhi wuxuu leeyahay xukuumadda maray keentay waa lagu celiyey waa lagu celiyey mar labaaday soo saxday waa keentay kii la celiyey qaar ka mid ah iyo kii hadmid la soo saxay yaa ma aragtay xafiiska anaga inuu soo kala saaro kii la celiyey in meel la iska dhigo la iska tuuro kii cusbaa oo xukuumadda ku soo shaqaysay soo saxday oo lifaaq soo saartay la keeno waxaada shuruucda loo dhiibo guddoonka loo geeyo warqadiisa kula soo lifaaqo la rabay qaladka annaga xafiskayu ka dhacay buu yidhi odayaha guud marka sidaa daraaddeed waxaan xaq u leenahay maaragtay xukuumadda kicelinta inaan ku joojino oo aan idhaahno xoghayaha guud xafiiskiis iyo waaxadii sharcigii dhabta ahaa kii loo keenay oo qaar banta saakay la keenay inay soo saxaan kii kalena meel soo dhigaan baarlamaanka ku soo celiyaan qaladkii waxaa qaatay xafiiska odayaha guud iyo qaladka qaatay sababtoo ah qaladkaas anaga dhacay buu yidhi marka sidaa daraaddeed sidaan aan u ogaano waxaan ka sugaynaa sharciga la soo saxay hoogayaha guud iyo in broseska soo dhamaystiraan xukuumadda raali anaga ahato aad iyo aad aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum fadhigeena maantana waa noo hogyahaa waa kulankii toddobaad oo qayb ka ah kalfadhiga labaad ee xubnaha xildhibaanada golaha shacabka kulanka maanta waxaa soo xaadiray 145 xildhibaan mahad mutawaakil SMS TV Muqdisho Assalamu alaykum wa alaykum salaam dalmarow soo nabad maaha daahiru nabad weeye xanuun baa idilooday isbitaaladii dalka iyo dhaqaatiirta dadkeena dawo aan ku bogsoodiyo waan ka waayay dabiib sida iyo darteed dibadda u socda war dibad beela i dhageyso ilaah baa wax daweeya dawo aad u sareysiyo dhaqaatiir wax dabiiba iska daaya dalkeena dibadda looga yimaado waxaa kuula diyaar Daru Shifa Hospital ee xanuunkan ku dilooday si lagaaga daweeyo degdeg oo hadda gaar Daru Shifa Hospital waa maqraati madonta waxa taa u daliila bukaanadii Denmark iyo laga keenay Dubai ayaa maanta lagu dabiibay
وادر دارو الوراكسنة داد يو هريو غارا دارو شيفا هسبتال هالو قد ويه حد باد دارو الشيفا او اسبتال كوغو وناكسن دانك نرفاها يلافاها وحاوكويا لاه مقالة مقدشو غارهان وداد مكا المكرمة اغا تريب بيانك سهور جيدك دهبشي البانك waxaan ku ugu diyaaray dhaqaatiirta kala dhaqtarka cudurada guud dhaqtarka lafaha dhaqtarka neerfaha iyo qaliimada dhaqtarka haweenka dhaqtarka wadnaha dhaqtarka caruurta iyo dhaqtarka ENT ga intaasi waxa ku dheer Darul Shifa Hospital ayadoo daruufaha bulshada eegaysa inay la kulanka dhaqaatiirta maalinta khamiista lacag la'aan kaaga dhigtay ku soo dhawaada isbitaalka Darul Shifa aniga ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Darul Shifa waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan isbitaalka oo ku takhasusay khibrad weyn oo leh qaliimada laf dhabarta neerfaha sidoo kale lafaha iyo qaliimada guud waxa sidoo kale soo kordhinay qaybta wadnaha qaybta haweenka iyo qaybta maqaarka isbitaalka waxa maalin kasta khamiisa ka dhigay dhamaan la kulanka dhaqaatiirta lacag la'aan sidoo kale waxa qiimo dhimis ku sameeyay dhamaan adeegyada isbitaalka 400% soo dhaweyna qaybta emergency ga wixii xaalad caafimaad degdeg ah oo ku shaqeyn doona 24 saac wixii faahfaahin ay taasi dheer kala xiriira nambarada iyo ciwaanka shaashada ku qorana